السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب برنامج كان أي واحد دعوضي لأن يرى آدو فربضان والصومالي لان يد بذابا كنول أنا قا برنامج كان وحيقول لي لأن يرى دا دعوضي أي إلا صحابة شيء قلت لي برنامج كان دعوة تفيق قرنك كبحا وأنا يرى حسبك التاقير تحسبك كلمية برنامج كوان دعوضي iyaga ayaa qadarkan halkan aanu ku bixinayno dhalinyarada xisbiga kulmiyo taageerta ayaa soo bixiyay oo yiri dhalinyaradaasan ku taageereyna ma badna waa qadar lacaga oo mid walba goonidii loogu todobada dhalinyarada loogu doosin doono shahaadad bay soo sameeyeen inantii barnaamijka samaysay iyo abaalmarin iyadana way ku soo diideen intaasuu halkan ku bixinayaa waxaanan ka wakiilahay dhalinyarada xisbiga kulmiyo taageerta ayaa aniga ii soo xukmaday aniguna waxaan gartay inaan imaado oo aad baan uga helay barnaamijka waxaanan idinku ammaanayaa wasaaradda warfaafinta tv-ga qaranka iyo raadiya jamhuuriyadda somaliland intaba barnaamijyada ka baxa waxaa aad iyo aad u jeclaan lahaa dhiirigelintaasoo kale dhallinyarada haweenka dadka ganacsatada ah ee hooseeya in kor loogu soo qaado oo aad dadka tustaan sidii aa u sheegay agaasimaha tv-ga qaranku dadka aan codkoodu meel sare gaarayna inaad soo bandhigtaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.